shan xubnood oo ka tirsan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta la soo xiray tababar ku saabsan xalinta khilaafaadka iyo nabadeynta beelaha Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka tirsan guddiga loo xilsaaray sidii ay ugu shaqeyn lahaayeen baahinta nabadda. Waxaana loo tababaray inay gaarsiiyaan barnaamijka nabadda iyo nolol oo uu horay ugu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haweenka tababarka ayaa ka howlgeli doona deegaanada shanta maamul goboleed ee dalka ka jira. Mas-uuliyiin ka tirsan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, madax ka socotay qaramada midoobay qaybta horumarinta haweenka iyo dhallaanka, ayaa xiritaanka tababarkani ka soo qayb galay. Shikra Boos oo ah haweeney u qaabilsan qaramada midoobay arrimaha haweenka ayaa hambalyo u dirtay haweenka qaranka Soomaaliyeed guulihii ay ka soo hoyeen howlaha ay ka qabtaan magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Marwa Madiina Maxamed Warsame oo shir jaraa'id ku qabatay xafiiskeeda kadib kulanka ayaa faahfaahinsay qaabka ay u howlgalayaan guddiyadaasi shanta ah ee laga soo dhex xulay haweenka qaranka Soomaaliya. Maanta waxaan rabaa inaan warbixin kooban bahal saxaafadda siiyo ururka haweenka oo u istaagay inay kaalintooda ka qaataan dib u heshiisiinta qaranka iyo sugidda amniga dhammaan gobollada iyo degmooyinka. Waxaan isu diyaariyeen inay gobollada aadaan. Maanta waxaa la soo gabagabeynayay seminaar loo qabtay gabdhihii guddiga ahaa oo gobollada u socday, waxaana ka soo qayb gashay oon aad iyo aad ugu faraxsannaa Shibra Boos oo UN Women, taasoo iyadana kusii geesinimo gelisay gabdhaha inayna ka harin xagga nabadaynta iyo xalinta khilaafaadka iyo sugidda amniga ee gobollada iyo degmooyinka. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Hawshaasna waxay ahayd hawl la diyaariyey oo loo diyaariyey in kaalinta haweenka ay noqoto kaalin mug leh. Waxaana aaminsanaa annaga in aan khilaafaadna la xalin karin, nabadeenna la gaari karin haddii laga tago kaalinta haweenka, sababtoo ah haweenka waa udub dhexaadka bulshada weeye. Xogta runta aan iyaga hayo dhinaca amniga, dhinaca khilaafaadkana haweenka markuu dagaalka gaaro haddaan xalinteeda haweenka lagu darin ma suurtagelayso in xal laga gaaro, sababta colaadii maadaama ka qayb galeen waxaa loo baahan yahay inay ka qayb galaan xalintii iyagoo ku soo gudbinayo heer degmo, heer waaxeed, heer tuulo, heer geer hoostiis, buraanburo, gabayo ay nabadda ku dejinayaan. Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho ka sameeyey howlo muuqda, waxa ayna sheegeen inay ka qayb qaadanayaan horumarka dalka. Maxamed Maad Maxamed Yare, Star TV, Muqdisho.